maamulka gobolka sanaag ayaa joojiyey isu socodka iyadoo lasoo qabtay baabuur tiro badan oo ku howlalay sidii ay dadka u daadgurayn lahaayeen guddida dhexdhexaadinta labada dhinacna waxa ay ku guulaysteen markii ugu horraysay inay xabad joojin iyo kalsooni helaan ay ugu garnaqaan labada beelood ee gobolka sanaag ay xorgufta ku dhex martay guddida beelaha garxijisna waxa ay gaadheen iyo xildhibaano uu helinayaa magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka sanaag warbixinteenan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey maamulka gobolka sanaag ayaa xayiraad saaray shirkadaha u kala goosha bariga iyo galbeedka ee isku xidha gobolkan iyo gobollada kale kadib markii ay daadgureeyeen dadkii magaalada ceergaaba deganaa oo loo diidan yahay inay magaalada ka baxaan maadaama nabadgelyadii iyo waan waantiina ay meel fiican marayaan in ka badan laba boqol oo gaadhi ayaana ay gacanta ku soo dhigeen kuwaasi oo ku howlanaa sidii ay dadka uga daadgurayn lahaayeen magaalada nabadgelyadeeda gacanta lagu hayo taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka sanaag ayaana sheegay inta ay amar dambe ku fasaxayaan isu socodka gaadiidka iyo shirkadaha isku xidha gobolkan iyo gobollada kale inay joojiyeen guddidii ku howlanayd nabadaynta labada dhinacna waxa ay ku guulaysteen inay kalsooni ka helaan dhinacyadii xurguftu ceer gaabo ku dhex martay iyo inay xabad joojinta salka u dhigaan kuwaasi oo sheegay inay gacmo furan kusoo dhoweeyeen madax dhaqameedka labada dhinac sidoo kalena ah ballan qaadeen inay u hoggaansamayaan iyo qodobada ay soo saarto guddidan dhexdhexaadka ahi guddida beelaha garxijisi iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolka sanaagna waxa ay maanta gaadheen magaalada ceeri gaabo iyagoo qayb ka noqonaya waan waanta iyo wadahadalka nabadgelyo ee haatan ay gacanta ku hayaan beelaha is-xilqaamay ee ku dhex jira labada deegaan ee ay xurguftu ku dhex martay dhowaan gobolka sanaag xabad joojintan ayaa la filayaa inay hana qaado in si kafool kafool laysku arko oo ay is-hor fadhiistaan madax dhaqameedka dhinacyada taasi oo saldhig u noqon doonta nabadgelyada deegaankan ka hana qaad inkasta oo xeeldheelayaasha dhinaca dhaqanka iyo colaadaha beelaha ka dhexaya ay ka dardaar welinayaan dawadaagtatan ay xurgufdu dhex martay maadaama oo arrimo siyaasadeed ay ku jiraan meesha beelaha dhulbahantina ay doonayaan gobolka sanaag qayb ka mida inay ka taagaan caalanka soomaaliya so aan ka suurta geleyn beelaha kale ee halkaasi la degan afar iyo labaatankii saacadood ee ugu dambeysay ayaanay wax dhiilali ka dhicin magaalada ceeri gaabo iyadoo oo ay amaradii maamulka gobolku ay soo saareen naka hana qaadeen guddida dhexdhexaad inta ah oo gacanta ku haya dhacdooyinkii iyo siday uga garniqi lahaayeen ayaa si weynisha loogu haya iyago oo maanta si rasmiya u sheegay inay u suurta gashay wejigii koowaad ee nabadgelyada aha magaalada ceeri gaabo iyo guud ahaanba gobolka sanaad ee werarahee ka soo kordhana waxa aynu kusoo gudbin doonaa warbixinaheena soo aadan